waxa maanta halka la kulmay wasaaradda cadaaladda lana kulmay aniga wasiirka cadaaladda ah hinda abdullahi faarax oo ka cabanaysay cadaalad darro oo ah muwaadin reer Soomaaliland ah ee ugu horeynba dalka Soomaaliland waa dal dimuqraadiya waa dal cadaaladiisu ay xor tahay maxkamadihiisuna madax bannaan yihiin kana mid ah dalalka ugu cadaaladda wanaagsan qaaradda Afrika iyo wadamada jaarkaaba marka loo eego hinda cadaalad waxaanu ballan qaadaynaa inay heliso cadaalad rasmi ah hinda kiiskeedu maxkamaddu ku jiraa hinda waxay ku dacwoonaysaa waa dhaxal waxa iyaduna xusid mideen in guddoomiyaha maxkamadda sare kiiska uu si fiican uga howlgalay og yahay gacanta ku hayo cid uu saaray wasaaraddii cadaaladda Soomaaliland wasiirkeedii aan anigu ahayna aynu kiiska indha dheer u leenahay anaguna ognahay oo ka warqabno hay-adaha xuquuqul insaankuna ay ka warqabaan hindi kulley fursad fiican bay heshay oo waxa weeye muwaadiniin badan ayaa fursadda helay si heer qaran ah ayuu iminka marayaa waxaan helinaa insha Allah waxa rajaynaynaa inay cadaalad rasmi ah heli doonto waxaanu ballan qaadaynaa kiiskaas cidi doono ba ha u dhaco ha ku garhesho laakiin si cadaalada loo ballan qaadayo iminka waxaan la joogaa wasiirka cadaaladda oo si fiican ay uga fariisteen isagay guddoomiyaha maxkamadda sare arintayda waxaan rajaynayaa inuu kiiskaygu si cadaalada igu soo dhamaado insha Allah wareyn waxaan halkan uga mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda cadaaladda wasiir Mustafa Maxamuud isaga laftirkiisa ku qaabilay xafiiskiisa ka wareystay kiiska iyo dhacdadii gabadhan soo martay una ballan qaaday inay insha Allahu tacaala xaq iyo xuquuqda ay lahayd aanay ku waayi doonin wax la leedahay cadaalad darro iyo qabyaaladii waxaan la garanayn anagu waxaan ahayn kiis hay-addii hay-adda la yidhaahdo Adam Academy oo u taagan akademiga horumarinta iyo dowladda ee dadka laga tirada badan yahay decision ka dooda oo kiiskaas markaa uu gacantiisa markii hore soo galay gabadha lawyer u qabtay markaa kiiskan ka shaqeeyay ilaa maanta eerkan soo istaajiyay.